waxaan kaloo halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa walaalayaal doraad intiida xaggaa joogtay dhallinyarahan ku xixidhayd ayaa waxaa kala hadalay madaxweynaha si sharaf leh iyaana noogu ajiibay, laakiinse weli waxaan garan lahay cidda inaka wakiilka inooga dhigtay calankii gaarka wakiil baa ka noqonnay. Waxaan weliba yaabanahay cidda ku dulmanayd ee moogtahay nacab iyo cidda ku dulmanayd ee moogtahay jecel nacab ayaan garan lahay. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay jirtay 30 sano, dadka ugu liitay ee ku dayacay inakay ahayd intii moogtahay ku heshay wax fara badan sidaa u dhaqanno uma dhaqanto. Waxaan garan lahay waxa sannad kasta iyo dhowr bilood markaa joognaba inaka inoo dhibiya calanka. War calanka haddii Soomaaliya isku noqonayso kama lihiin dadka, ula mid baan nahay, wakiilla uma nihiin inaku. Waxa weyaan haddaba dhalinyarta la orodaysa maba garanaysababa, ciddii garanaysa way garanaysaa, annagaa garanaynaa. Inakaa ugu liidanay moogtahay markii la joogay Soomaaliya, inakaa ugu facfac badan iminka, waa lugooyada ka daayay ubadkeen ma garanayaan waxani. Soomaalila kama xigna calankaniye, haddii Soomaaliya ilaahay dib isugu geynayo dee waqtigeeda suga. Waxa weyaan maalin kasta sannad kastababa xoogaa dhibaataad noo geysatiin, caruur baa xidhan, hablaa xidhan, dumar baa xidhan, war maxaa waxay noogu wacan adariyaal waxaan idin leahay waxyaabaha dhallinyartani ma garanayseen dad iloo muddo kara oo lagiisa caqli gaagaaban oo dibadda u badan ayaa waxaani hoggaan ka ah. Ha laga daayo caruurta moogtayaal cudurka lagu abuurayaa laga daayo. Waxa weeyaan ilaahay waxaan ka baryaa ciidda ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, ilaahay ilaahay noogu wado caafimaadka dadkii oo ku dhal cudurkan aafeeyey wax kastoo sareeyaan boo meel ka galan laayihiin. Innaka gaar ahaan waa innaka afkooda bannaan, afkooda bannaanee la wada xidhan yahay ba haddan loo baabaaya. Ilaahay buu waxaan ka baryaa kale sannada tan roobkii hore ma ficnayne, aan ducaysano roob ilaahay moogtahayna siiyo, roobka haynoo siyaadiyo, ku barakalo ku khayr leh kii duufaanka habayne. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad salaamtihiin.